maamulada iyo wakiilada shirkadaha ku guuleystay adeegyada xajka 2024 oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujeeyda Soomaaliyeed waxayna sheegeen in isbeddel ku yimid qabashada baasaboorada lagana soo hormariyay waqtigii la qaban jiray sida ay eelaamisay dawladda Saudiga gudoomiye Cali Maxamuud Cibaar ayaa shaaciyay in qabashada baasaboorada ay ku egtahay kooda bisha Febraayo halka bisha January la diyaarinayo guryaha hoteelada basaska iyo adeegyada ay u baahan yihiin xujeeyda wuxuuna ku wargeliyay in xujeeyda Soomaaliyeed looga baahan yahay laba sabir $1,000 oo hormaris ah iyo baasaboor aan dhacsaneyn uu geeyo shirkadaha ku guuleystay adeegyada xajka hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha ayuuna ugu baaqay in xujeeyda ay u fudeyaan baasaboorada maadaama ay ku jiraan dadda ah waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku qabanno anaga ka kooban gudoomiyashii iyo xubnihii iyo wakiiladii shirkadihii dhamaan inta badan oo maamulkii shirkadaha ku guuleystay xajka sanadka 2045 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoon ugu talagalnay inaan ku shaacino in qabashada baasaboorada xujeeyda Soomaaliya ay bilaaban laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12 December 2023 sidaas daraaddeed xujeeyda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor laba sawir iyo lacag dhan $1,000 oo hormaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024 waqtigaasoo ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed oo ku xajinaayo xujeeyga Soomaaliyeed oo ku xajinaayo sidoo kale xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku egtahay 1 Febraayo 2024 waqtigaasi oo ah waqtiga loogu talagalay in dhammaan xujeeyda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalku galka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin sidaas daraaddeed dhoofinta xujeeyda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10 Dhulqacda oo ku beegan 18 May 2024 sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Saudi Arabia ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha basaska iyo wixii lamid ah la qabto ka hor 1 February 2024 sidaas daraaddeed halkan waxaan ka eelaaminaynaa dhammaan xujeeyda Soomaaliyeed inay sanadka sameeydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay baasaboor waqti hore diyaargaroobaan baasaboorada ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeyso xujeeyda Soomaaliyeed baasaboorada maadaama ay yihiin u badan yihiin dad oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya in loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca shirkadaha in loo fududeeyo baasaboorada shirkeenii jaraa'id halkaas u eg yahay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho